اخواني امد الصوماليه ميلي جوكتبا ويدي سلام هيا. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. وحان ربا اناد وغاتان انان عاد ياد ياد وحماضي لبوين اي نوغي ستي قلبي غير اوغي ستي لباتدي لك كبد عضي magaalada xamar iyo afkooyey dhexdooda oo lagu laayay dadkii masaakiinta ahaa oo ardada u badnaa oo waxay biyeen ay jirin lagu qarxiyay iyo xataa dad ajnabi oo turki qaarkood ah. Arrintaas waa arrin dhibaatadeeda leh, markii koowaadna ma aha marka la qarxinaya dadka. Sabaanada tan oo dhan fidno iyo balaayaan ku dhex jiray. Fidnada iyo balaayadana waxaa keena ciqaab weeye Ilaahay uu ku ciqaabayo dadku markii uu sidii la rabay u socon waayo oo diintiisiina sidii la rabay u haysan waayo asaguna sidii la rabay isu dhowri waayo, muslimna sheeganaya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yiri wa asaabakum musiibatin fabima kasabat aydiikum wa yacfu an kathiir, wax kasta oo musiibo ah oo idinku dhaca waxaad adinku gacmihiina ku geysateen weeye, weliba markaasaa in badan laydinka cafiyaa buu yiri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Musiibadaa nagu dhacaysaa marka dhibaato aan geysanay weeye, haatanna ma ayan bilaaban mar horey soo bilaabatay oo mudday soo jirtay. Sida keliya ay ku bixi kartaana waxa weeye Ilaahay in loo soo noqdo oo laga daayo dadka la laynahayo, laynta la laynahayo dadka laga daayo iyo dhiiggooda la xalaystay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala quraankiisa wuxuu ku yiri man qatala nafsan bighayri nafsin aw fasadin fil ard fakaanama qatala an-naasa jamiican, qofkii naf gooya ayadu waxba dilin oo aan markaas dil ay gashay daraaddeed loo dilaynin, fakaanamaa qatala annaasa jamiican, dadka Ilaahay abuurtay oo dhan isagoo laayay buu la mid yahay baa Ilaahay yiri. Waman axyaaha fa axya annaasa jamiican, qofkii nooleeyaana isagoo nooleeyo buu la mid yahay. Ilaahay sidaasuu yiri qur-aankiisa ku yiri. Dhanka kale Ilaahay wuxuu yiri dadka Ilaahay hadlaynina, Ilaahay dadkiisa hadlaynina, Ilaahay ka baqa oo ka cabsada oo halaynina dadkiisa. Dadka iska daayay si qaab darra xoolaha in loo laayaa ayaan Ilaahay ogolayn. Marka dhibaatadaas dhacaysa Ilaahay in loo toobad keeno weeye. Hala toobad keeno ayaan leeyahay, dadka waxaan ku leeyahay hala toobad keeno. إلهي سبحانه وتعالى من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا, قفكي نفدي له أوغويه نفتها سواء مثل وحكمي لبعطاء جيستاء نهينا الشرعي اللو حكمي فكأنما قتل الناس جميعا ضدكو دن قف لا يبو لمدي قفكي نولي يعني سيدا سوى كالوهي. مركا ومد الصوماليين وحان وباقيا Ilaahay in loo soo noqdo, Ilaahay in la baryo. Sida ay kala yihiin duqeyda, dhalinyarada, ganacsatada, ciidamada, diyaabeydankeeda leeyahay, ardayda dugsiyada dhigata, dhammaanba in inta kooxo la qabto 414 goor quraanka la akhriyo Ilaahay la baryo, la yiraa Ilaahu balaayada naga qaad oo loo soo wada jeesto Ilaahay, ayaan kula talinayaa meel kasto ay ka joogaan dalka, gobol kasta iyo degmo kasto ay degan yihiinba. Degmo aan u baahnayn iyo gobol aan khayr u baahnayn ma jiree. Waxaan idin kula talinayaa quraankii 414-kii usoo noqdo oo akhriya, u fariisiyo culummo 10, 20, 15, 30 waxay doonaan ha noqdeene. 414 goor baa la akhri karaa quraanka haddii culimo badan loo fariisiyo. Culimadu ha akhrido, haweenka quraanka yaqaan ha akhriyeen, dhalinyarada quraanka taqaan ha akhrido,
ciidamada quraanka dadka yaqaani ha akhriyeen, duqeyda quraanka taqaani ha akhriso, ilaahay aan usoo noqono quraankiisa aan akhrino oo ilaahay aan tawakalno. Haa, ilaahay aan tawakalno. Watawakalu cala allaahi, ilaahay tawakala ayaa la yiri. Ilaahay aan tala saarano oo aan tawakalo ayaan leeyahay meel kastoo aan joognaba. Fidnadana aan iska dayno. Shacabiga Soomaaliyeed waxaan usoo jeedinayaa in ay midoobaan oo u midoobaan fidnada haysata sidii ay uga bixi lahaayeen. Cidda fidnadaas ku samaynaysa ama laynaysa ama baabi'inaysana inay meel uga soo wada jeestaan ayaan usoo jeedinayaa. Inayan noqonin dad aan muxuu ahaa iska warqabin oo maalin walba meel lagu qarxinaye, dad iska warqaba oo ilaahay ka baqaya oo cidda fidnaynaysana iska qabanaya inay noqdaan ayaan rajaynayaa. Oo saasan kula talinhayaa kulligeenna in laysu yimaado. Haddee duqeyda, dhallinyarada, haweenka, ganacsatada guddiyo inta la samaysto, ilaahayna in laga boqo, meelna looga soo wada jeesto wixii fidnaynahaya oo qarxinahaya oo baabi'inahaya dalka, jajabinahaya guryaha. Madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddiisaba waxaa xaqiiqa ah inay hayaan dadaal caalamka iyo qaramada midoobayba laga aqoonsaday. Dadweynaha Soomaaliyeedna waa ku kalsoon yihiin dadaalkaas intooda badan. Dowlad goboleedyadana ayana waa dadaalayaan. Haddaba waxaan ku talinayaa in inta gacmaha laysqabsado shacbiga iyo dowladduba dalka horumarintiisa laga shaqeeyo si joogto ahna loo wada socdo si looga baxo dhibaatada muddada tirada badan aan ku soo jirray oo dhinac walba naga haysata, dalkuna uu u midoobo koonfur iyo waqooyi iyo qoraxsan intaba. Cafisna ha lays cafiyo oo ummaddu ha isku daydo inay iscafiyo. Hanti dadku leeyahay ciddii haysataana, hadday guri tahay, hadday wax kale tahana, ha u celiso ciddii lahayd oo ilaahay ha ka baqdo. Adduunka la joogi mahayo waa la tegayahay. Saas ayaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba. Waxaanan ilaahay uga baryahayaa aniguna qur-aanka aan akhriya 414 markaan akhriyo ilaahay baan baryaa. Oo waxaan ka baryaa ilaahay culayska inuu ka qaado dalka iyo dadkaba, dalkiina annagoo nabada inaan ku noqono. Wixii aan uga soo qaxnay waxay ahayd fidnadaas dhacaysa ayay ahayd inaan ku noqono iyanagoo nabada, dadka dad khayr qaba na inuu ummadda ka dhigo, ilaahayna dejiyo, ilaahayna ay ka baqaano kuwa usoo noqda ay noqdaan, iyaguna dhexdooda ay iscafiyaan. Fidna dambe iyo baaba dambena aan laysu geysan baan ilaahayna ka baryaynaa, ummaddana usoo jeedinaynaa inay ilaahay baryaan oo 414 qur-aankaana akhriyaan, sidaasna ilaahay ku baryaanayaan usoo jeedinaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.